maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya ayaa ku boogaadiyay ciidamada midowga Afrika ee AMISOM sida ay u xaqiijiyeen amniga dadka rayidka intii lagu gudi jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan ee tagtay kulan ay si wadajir ah ugu qabteen magaalada Baydhabo wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Xasan Maxamed Cabdi Qaadir israakiisha ciidamada AMISOM ayuu ku boogaadiyay ciidamada AMISOM ee ka socda dalka Ethiopia sida wanaagsan ay u fududeeyeen in bishii barakeysneed ee Ramadaan si nabad ay ku soomaan shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka koonfur galbeed oo amni ah isla marahantaana aanay wax dhibaato ah ka dhicin intii lagu gudi jiray bishaasi taliyaha qaybta saddexaad ee AMISOM Major General Pesa Fastegenga iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada AMISOM maamulka koonfur galbeed iyo saraakiisha amniga ayaa ka qayb galay kulankan ka dhacay xarunta dhexe ee magaalada Baydhabo waxaan si kaliya laaba ugu mahadcelinayaa ciidamada AMISOM dadaalka muuqda ee ay ku bixinayaan sugidda amniga gobolka iyagoo kaashanaya kooxaha amniga ee gobolka waxa ay si hufan u sameeyeen howlgallo iyo sidoo kale roondooyin ay kaga hortagayaan khatarta Al-Shabaab waxa ay sugeen amniga bulshadeenna isla markaana si nabad ah ay ku soomeen bishii barakeysneed ee Ramadaan ayuu yiri wasiirka wasaaradda amniga gudaha koonfur galbeed waa maasantiin geeka waliba lahayna shirkii amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed si isiin buu ogtiin shirka amniga wali qeybnii kul aha AMISOM sector 3 oo runtii dowlad goboleedka koonfur galbeed wada shaqeyn fayl ku dhexayto wali ogtiina qorshihii wali ku hadalaanay bili barakeysnaayta ramadaanka amniga la kasugaay deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed oo runtii una geeka saraakiisha guud ahaan ana iskama hadnagaani qeyb lixaadleena ku qaadeen AMISOM shirkaanona wali la ka bogaadiyaay howlgalladii ramadaanka la suubiyey degmooyinka la ku suubiyey guud ahaan koonfur galbeed iyo magaalada caasimada kumeelgaarka oo dowladda hadda deganta howlgalladii wadajirka ay la ku suubiyey siisiin boogtiin AMISOM iyo saraakiisha ciidamada koonfur galbeed wali geekan kuma hadnagnay waajibkii una siinay bilo ramadaan oo si sax ilan gududi degmo kasta oo koonfur galbeed ah oo AMISOM joogtona ciidankii xoogga dalka ciidanka boliiska ciidanka nabadsugidda kan daraawiisha dowladda koonfur galbeed ee AMISOM wali in howlgaleena si wadajir ah marka iyadan kuma hadnagaan howlgalladaasna sii socdo doonan ilaahay idin sheeg ramadaan shireys ma ka akaado doona bulshada reer koonfur galbeedna wali markasta ku codsadaanayo oo uuna ognay juhdigii dagaalkii dadaalkii iyo biyeen balan barakeysnaayta ramadaan wali markastan kuma hadnagaanayoona in ciidanka garab siiyaan ciidanka xogo siiyaan ciidanka indo ayaan dadka wali ogtiina roob roobkan jaro ciidanka banaanka fadhiya roobkana iyaka gubadahaay waqtiga kuleelka jarayna bustaasi kuleelkaasa fadhiyaan hamiin in maalam ba shaqeeyaan ma jiifadaayaan marka qof ka saasan shaqeeya wali la faday in la dhiirgeliyo wali la faday in xogo la siiyo cudowga wali la faday in la ka amaano shaqadii oo haya marka eedan ma hadnagaana gaar ahaan dadkan walaalnyogaan AMISOM sector 3 oo dowladda Ethiopia runtii shaqo adag yanay la goobadeen sectorkana si sax ah ya shaqadiisa wadada unuuna hay'adoogana amniga iyo wada shaqeynta iyo eedan faylata wali si rajaynaa in wada shaqeyntaas la sii bilaariyo meelo xogo la ku hay oo cudowga roogan si wadajir ah lagu howlgalo ilaahay idin shay eedan kama hadnagni saraakiishyo madaxdiyo iyo si wadajir ah wali aragahay tanay in geeka qado wadajir ah la suubsaday kulankan ayaa qayb ka ah wada shaqeynta joogtada ah ee dhex marta AMISOM iyo hay'adaha muhiimka ah ee amniga gobolka ayaa lagu qiimeeyay hirgelinta isku dhafka amniga iskaashiga iyo sidoo kale isku xirka dadaalada isla markaana amniga looga shaqeynayo waxay sidoo kale isla meel dhigeen sidii qayb looga noqon lahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka bilaabanaya deegaanada koonfur galbeed si Al-Shabaab looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin halka uu ka arrimiyo maamulka koonfur galbeed Cabdiqaadir Maxamed CBA magaalada Muqdisho kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet